بسم الله الرحمن الرحيم ان واحد كسو دواتان برنامج كيني عيارها وان كهدينو ان تشامبيون ليغا ان تشامبيون ليغا او سيده هره انو برناي ان هان تري لبستن كوخود او هومي اوي لو عيار تري او غرويسكيسنو ها لخ كوخود او كوخ كاستابا لخ جير عيار تري هومي اوي ان ما انتو كدوم ايه تشامبيون كسيدي هره وا لخيستن كوخود hata wal lixisto ka kooxood sida loo ciyaaraya waxaan sharaxaynaa sida loo ciyaarayo iyo cida wan ku baxaysa iyo cida kaba hadaba in sideed kamidi way gudbayaan waxa soo hadhay 18 kooxood 18 ka kooxood kooxda 9aad ila kooxda 4aad 16 kamida ayaa balleg off wada ciyaaraya 16 kaas markay balleg off wada ciyaaraan een oo aan ku tirin kooxaha isku wadankii een 16 ka balay ofka ciyaaraya waxay wada ciyaarayaan home iyo away een 8 kamid ah ayaa soo baxaya waxaan la ciyaarayaan 8 kooxood ee iyagu si nastay oo marka iyagana dib isku walaaqayo oo wada ciyaar doona ee home iyo away sida caadiga ahayd 16 ka ahayd ilaa finals lagu tagi doono een marka dadku inta badan ma fahansana oo dadku ay ku wareereen markaas loo kala ciyaarayo ee waa sidaas hadaba een ciyaaraha caawa Liverpool iyo Simila ba ciyaaraya Stuttgart iyo waxa ciyaaray Real garoonkiisa joogta oo doonaysa koob ku difaacato ee Liverpool garoonkiisa joogta waxa uu ciyaaray Bayern Munich iyo een Dynamo Zagreb waxa uu ciyaaray Sporting Lisbon iyo Lille een Sporting Lisbon garoonkiisa joogta hadaba waxaan sharaxaynaa een yaa soo bixi karaya waxaan jeedaa yaa badin karaya deesan ka warhayno champion ku waska bilow ee Liverpool sanadkii dhawto ka maqneyd een markaas caaway bilaabana saakow ee Milan ayuu sanadkii dhawto ku jirtay hadaba ee Milan iyo Liverpool een yaa badan karaya Liverpool iyo Milan taariikh ay leeyihiin ku leeyihiin Champions League waxaan la xasuustaa 2005tii in ay waxaan ku leeyahay wada ciyaareen finalkii 3 gool laga daba keenay ee Milan laga qaaday een 2022kina een marbis kulan noqday oo ay Liverpool waxa ku baxday ciyaarta waxaan leeyahay maadaama ee Milan labadii iyo Liverpool ba labadii toobar ka tageen laba toobar oo cusub haysta waa garoonka San Siro maadaama laga duway home iyo away-gii la ciyaarayay aadii tan ka qaatay markaa dambe ku soo noqonaysayna meesho ka baxday een koox kastaaba waxay doonaysaa inay baso mar maadaama aanay kooxdu ku soo noqonin oo tan ciyaar qura een ciyaarta waxaan leeyahay maadaama San Siro la joogo een qaab ciyaareedka labada kooxna ay waxaan leeyahay qaab ciyaareed aan waxa ku jirta Liverpool oo 9 dhibcood dhiga haysta inkasta ciyaartu dumisid laga bidiyay xagga 5 dhibcood haysto iyadoo AC Milan waxaan leeyahay ciyaartaasi waa ciyaar ku dhamaan karta barbaro aniga fikirkayga aan ba saada sheeyda een Real Madrid waxaan leeyahay inkasta dhaawacyo badan qabto oo Camavinga ka maqan yahay oo uu maqan yahay een Bellingham kale oo Sabalas kale ma qan yahay oo Tuchman kale ma qan yahay ayaa sabab ma qan waxaan leeyahay Real Madrid ee ayuu dhibaato ku jirtaa xagga afka horena dhibaato ka qabtaa oo waxa leeyahay Mbappe iyo Vinicius ma fahansana Vinicius ciyaartaas Stuttgart way toogaysa oo waxa la joogaa garoonka Real ciyaarta marka khibradooda ee Real Madrid waxaan leeyahay badan karsan oo waa de Stuttgart muddo dhowr toban sano wax ka maqnay Champions League Bayer iyadu waxaan leeyahay si ay rabay ka badin kartaa deyn misagir waa iyadu way ka wad bantay een Lisbonna qaab ciyaar fiican ku jirta Lille way ka badin karaysa hadaba daawadayaal maadaama la bedelay qaabkii Champions League oo loo ciyaarayo in koox kastaaba ciyaar qulay ciyaarto oo home iyo away ciyaarin dadka ay ratidooda way kula duwan yihiin inuu sanay fiicantay imka iyada may sidii hor ka wanaagsanayd qaabkan loo ciyaarayo in qaabkan wanaagsan yahay iyo inuu ka duwan yahay een iyo kooxuhu ku adag yahay iyo kooxuhu jilicsan yahay marka taa laga tago een marka labada marka saa laga tago een dadka qaar waxay leeyihiin xalad ay imkasan ku leeyahay oo waxaan soo daashatay si hore loo ciyaariyay dadka qaar waxay leeyihiin meeshii hore ay ku wanaagsanaa marka een induku ayaa indika ayaa ka falcelinaya maxay heeday een san imka qaabka imka loo ciyaarayo een saayanka soo gabgabeena
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله سودو هذا. لجان قاد شركة تلسوم محمل وحي كود ديارسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوء لهين وقوشي وإشاء بلكتيدا انتو سوقوا لنايو هذا البقم هاجر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كل الدعوة ورركة عيارها إيا أونلين جيميسكا هدبا محمل سوق الشقوري قاقا حفيز قاقا إيا قوبتا هذا الشقو فضلا نقل السوحيري نمبر كقابن 121